iyada imaanta ku beeganta haysan guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa waxay munaasabadani ahayd mid ballaaran isla markaasina lagu xusay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka soo qayb galay barasabka gobolka Tugdheer maayirka degmada Burco saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta iyo sidoo kale ciidanka militaryga gobolka Tugdheer munaasabadani lagu xusay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii dibadda loo taagay ayaa waxa halkaas ay ciidanku ku soo bandhigeen gaartii ciyaar ay ku muujinayaan awooddooda ciidan ugu horeyntiiba waxa halkaas ay dadka kala duwan ka soo jeediyay bandulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka iyo sidoo kale taliyaha gabri ciidanka militaryga Soomaaliland waxaana ka mid ah hadalladoodii inagu waxaanu nahay ciidankii qaranka karaamadii iyo sharaftii qarannimada ayaynu hubinnahay waxaana sida reer Soomaaliland ay og yihiin ama laga og yahay caalamkaba aynu mar walba diyaar u nahay ama karaamadeeda aynu hubanno sharafteeda hubanno ilaalinno waliba ku leenahay magac qarannimada ciidanka qarannimada taasoo maamulka iga dambeeyay iyo mas'uuliyiinta iga dambeysana ay ka hadli doonto waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa aad ugu soo dhaweynayaa tariska maxalle baanduulaha aaga kulankeena lagu xuldaaran yahay dabaaldegii maalinta weyn ee aasaaska ciidanka qaranka sidaas awgeed waxaan hambalyaal halkan uga dirayaa horta waxay ka gudoontaan hambalyadii taliyaha ciidanka qaranka oo uu soo faray dhammaan ciidanka saraakiil saraakiil xigeen dableyda wuxuu ii soo faray hambalyo guud oo uu idinku ducaynayo sanadkaas sanadkiisa kale in ilaahay bashbashiyo barwaaqay nagu gaarto maanta maalin ka tilmaamo maalmaha ciidanka qaranka kuwa laf dhowr jamhuuriyadda ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye aasaaskiisii waxay ku beegnayd 1949 ilaahay uu naxariistay marxuumka ciigaal waxa weeye maanta oo la joogo waxa karaamadiisii iyo muuqaalkiisii iyo noloshiisii wax weyn ka bedelay maamulka maanta jira ee uu hoggaaminayo madaxweynaheenna ilaa cimrigii saa raajiye axmed maxamed maxamuud siilay ha loo soo jeedo oo hala jiro qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland gudaha dibad maanta xuduudaheenna waa sugan yihiin waxaa suganna waa ciidanka qaranka mahad gaara ayuu leeyahay oo ilaahay u suurtageliyay inuu sugo dhammaan xuduudaha ciidanka qaranka maxaa jamhuuriyadda soomaaliya geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay barasabka gobolka Tugdheer maayirka degmada Burco iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta kuwaasoo mahadnaq ballaarin sidoo kale hambalyuhu soo jeediyay ciidamada militaryga Soomaaliland shaqada haysaan iyo hawsha aad ku hawlantiin cidna loo sheegi maayo waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo ha seexan waaba inta halkan xafiisadana maanaan fadhinayn meelahana kamaanaan adeegnay haddaan ciidanka qaranku aanaan jiidaha ku ogin oo u mahadnaqaynaa madaxda ciidamada qaranka ee soo burbursgareeyay darajadan ciidanka inuu ciidanku 3 jeer dalaxo ilaahay mahadi weyn inuu ragga garbahooda darajo suro marka hore waxaan idin gudoonsiinayaa ama idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idin ka sido madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilay waa ciidankii ummaddu ku seexatay waa ciidan gutay waajibkoodii waa ciidan cadowga naxdin ku ah waa ciidan farxad ku ah dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa xamar ka soo hanjaba eele waa gobol ka mid ah Soomaaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin ummad tashatay ummad cududoodii dhisatay ummad ciidankoodii leh ummad goonihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyadoodii leh annagaa matala intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matalin ay dhigteen waxa idin sugayaa cadowgeenni muu dhiman waxaanu leenahay hambalyo hambalyo ilaahay sanadka sanadkiisa saraakiishiina madaxdeeda ilaahay kuwii wada shaqeeya ee meel fog higsada ilaahay ha inaga dhigo waa maalintii ciidanka qaranka waxaan u hambalyeynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa taliyahooda taliye ku-xigeenadooda ciidanka qaranku siduu u dhayay ilaa alifley ilaa dableyda ilaa xasaskooda waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga guul iyo barwaaqo dhammaan ilaahay haydu ku gaadhsiiyo oo ilaahay haynu ku gaadhsiiyo waxaan raacinayaa qura ilaahay abaarsanaha inaga soo jabiyo ciidankii qaranku waa hoggaanka ciidamada qaranka iyadoo ciidan waliba kaalintiisa uu yahay mid hormuud ah ama mid aan laga maarmin haddana xaqiiq ahaan
deeqaybo meel bay leedahay waa ciidankii difaaca qaranka kaliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyeyno maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii ee haday saraakiil tahay haday saraakiil xigeen tahay haday alifleeyo dabley tahay xaasiskooga inaan dhamaantiin iniga qayb galo farxadda iyo awguuriyada aad sameeyaan hambalyadiina inaan iniga qayb galo baan anagu raayni soo booqanay aadna way inigu hambalyeyeen ciidanka qaranku waa ciidan muuqda waa ciidan shaqadoodii qabsaday waa ciidan xilkiya qaranka uu udmadeen gutay haday sidaa abaanduulu sheegay ba ciidamadu kooniye ka kooni aagooga way xidhan shaqadoodii way qabsaday annagana waa ciidanka kala tan noogu dhawayaan sida kaashano xag amaanka nagala shaqeeyay wa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV burco